safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay cidda ay sida rasmiga ah ugala shaqaynayso dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo guud ahaan sidii loo gaari lahaa bartilmaameedka guud ee doorashada waqtiga badan qaadatay ee ka socota Soomaaliya. Danjiraha dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Edward Andre, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay xoogga saarayso la shaqaynta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo u xil saaran dhammaystirka hawlaha doorashada. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay Mareykanka in la laba jibaaro dadaalada ku aadan dhammaystirka geeddi-socodka doorasho ee waqtiga badan qaatay. Dowladda Mareykanku waxa ay muujisay niyad samid ah ay ku qabto xilligani heerka ay marayso doorashada Soomaaliya oo gabagabada u dhow marka laga soo tago dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ku harsan tahay kuraas ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Mareykanku waxa uu dareensan yahay in la qaaday tallaabooyin muhiim u ah sidii loo gaari lahaa yoolka la higsanayo ee ku aadan in Soomaaliya ay yeelato hay'ado sharci ah oo leh hoggaankooda islamarkaana dalka ka saari kara marxaladda xilligan ay ku jirto Soomaaliya. Iyadoo dhinacyadu ay si gaar ah farta ugu gudeen culayska ka jira meelaha qaarkood dhammaystirka doorashada golaha shacabka sida dowlad goboleedka Jubbaland oo 63% ay dooran tahay kuraasta wadar ahaan ka imaanayay deegaanada maamulkiisa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu kaga mahad celiyay sida safiirka Mareykanka oo ah diblomaasi khibrad weyn u leh arrimaha gobolka sida ay kaga go'an tahay in uu Soomaaliya kala shaqeeyo ama uu uga caawiyo dhinaca geeddi-socodka dhammaystirka doorashada. Waxa uuna sheegay in xukuumaddu ay laba jibaarayso dadaalkeeda ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa in baarlamaanka la doortay uu yeesho fadhi lagu soo doorto guddoonka labada gole si loo gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah tan la wada sugayo isla markaana ujeeddada doorashooyinkan socda ay ku soo dhammaan doonaan. Xubin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.